xanuunku waa xaalad qofka bilaadanka la soo darsa balse ilaahayna weyn ee sameeyey koonkan aynu ku noolahay ee ina abuurtay ayaa inaga qaadi kara xanuunka iyo baahidaba saaka subaxii hore waxaanu booqanay qoys tan yar oo muddo 2 sano la nool xanuunka aydiska oo degan miyiga gobolka Togdheer oo xanuunka iyo takooridaba ay u dheertahay baahi sababtay inaanay marmarka qaarkood helin waxay cunaan Ali Maxamed Xasan iyo xaaskiisa oo la nool xanuunka aydiska iyo waliba gabadh yar oo ay dhaleen ayaa ka hadlay xaaladooda iyagoo ku baaqay in loo soo gurmado xanuunka inay Ilaahay baa noo keenay hata marka horeysa deeraha naga kor qaado waxaan doonayn inaan duceeyo Ilaahay naga kor qaado isaga meesha ka keenay Ilaahay diin naga celiyo muslimiinta Ilaahay aan ku ridin alxamdulillaah rabbil caalamiin raali baan ku nahay saddex qof baan ku qabnaa odayga iyo inanta yar reemiga saado xumaaysan reemiga san halkaas aan iska digin halkaas aan lagu takooray dadku wax naga yaaciyay xumaa imaaday waalay ah xanuunka aanu qabno ilaahay baa noo keenay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay waxaanu ka codsanaynaa ilaahay naga kor qaado horta marka ugu horeysa in ilaahay naga kor qaado in ilaahay naga kor qaado horta marka ugu horeysa walaalada muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inuu meel ay joogaan dal iyo dibad bayna joogaan waxaan ku codsanaynaa inuu duceeyo horta marka ugu horeysa xanuunka waxaan la noolayn laga sameeyay wax ka dhiban yihiin baan la noolayn waana laga helay waa saddex qof aan ahay gabadha iyo aniga iyo inanta yar sagirka ah ayaa la noolayn waa xanuunka la yiraahdo aydiska waan la noolahay waa la joognaa ciidmana 10 taabisa ilaahay baa 10 taaba leh dee waan la noolahay waxa la joognaa waxba ma haysano dhibaatadeena ilaahay uu baa garan karaa waxba ma haysano waa laba tarkoreelka sana lagu tarkooyay deemiyiga san iska deganahay biyo baa toona ma haysano ilaahay baa diyaar xan leh deewaanu dawladda iyo shicib baan wixii muslimiinta ah baan ku cusanayna hadii nala wixii malaas wixii nala dhaamaan nala siin karatay deeqo weedaro kamid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arimaha bulshada ee gobolka Togdheer kana damqatay qoyskan ayaa ku baaqday in la soo caawiyo maanta halkan waxaan ku soo booqanay reer Cali oo in badan 2 sano xanuunka aydiska qabay oo xanuunsanayay aniga iyo mahad goodir marka waxaan reerkaas waa 6 qof ay ka kooban yihiin oo dan yar oo waxba haysan 6 qof 3 qof way qabaan ninka reer kale iyo gabadha iyo inay yar baa qabta 3 kale way caafimaad qabaan halkaas ay ku koran yihiin waxba ma haystaan waa dad masaakiina xanuunkaana la nool aydiska la yiraahdo marka dad iyo muslimiinta ah waxaan u leenahay in la soo caawiyo wadad aad u baahan wadad waxba haysan wadad xanuun u dheer yahay wadad imka dadku markay magaca xanuunka maqlaan ka yaacayaan marka waxaan idin leenahay dadka muslimka ee daawan doona inay soo caawiyaan ilaahay misaadka xasanadka u soo qofkii wuxuu siiya mahad goodirna waxaan leenahay ilaahay khayr iyo barakaha ka siiyo mahad Cali Goodir Star TV Burco